magaalada toronto ee dalka canada ayaa lagu qabtay munaasabad casho sharaf ah oo loo sameeyey boqor burhaan boqor muuse. kulanka cashada ayaa lagu qabtay maqaayadda easter ee ku taala galbeedka magaalada toronto. munaasabaddaas waxaa hadalla qiimagalaha ka jeediyey qaar ka mid ah hormuudka jaaliyadda soomaaliyeed ee toronto, waxaana aada looga sheekeeyey dhaqanka qiimaha uu ku leeyahay mujtamaca soomaaliyeed iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray. munaasabaddaas waxaa ka hadlay dad aada u fara badan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa nabadgeeyo oo aad naga tagto waddankii tagto, waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo dirto isim kasta oo aad aragto magac kasta ha loogu yeedhee, inaad tidhaahda aad qurbaha oo tag. maxaan u leeyahay, waanu isu nimaadnaa dadka waaweyn ee xilkaskii, annagoo isjecel baanu isu nimaadnaa, isa salaanaa, wada qadaynaa, wada cashaynaa, iyadoo sababta isimkaasi uu mideeyey. marka waxaan jeclaan lahaa aniga aan kugula dardaarmayaa bal inaad tidhaahdo isim kasta oo bixi karow inay noo yimaadaan. waxaa waaye anigu khudbad uma istaagin, waxaa u istaagay waxaa waaye oo keliya inaan boqor ku soo dhoweeyo halka. boqorow, boqor burhaanow, in soomaaliya la nabadeeyo oo aad ka qayb qaadato oo aada ugu horeyso oo aada ugaasyadii malaaqiyada iyo suldaamaday kulli aada kulmiso. anu waxaan rabaa inay taariikhda rasmiga ay gasho weligay boqor hortiisa kama hadlina, inaan bal boqor hortiisa inaan kelmad ka idhaahdo, taasa horta igu muhiimsanayd. boqor burhaan boqor muuse, kusoo dhowow waddankan iyo magaalo kaleoo hadda anigaan ka socdo, aan ku leenahay hadalhaynta lagaa sugahayana runtii haddii ilaahay waqti ku siiyo aad imaan doontid insha allahu. markaa waxaan ku leeyahay kusoo dhowow magaaladan sida dadka ikhyaarta hore u sheegeen. gabagabadii waxaa hadalkii soo xoray boqor burhaan boqor muuse, waxa uuna sheegay inuu soo maray meelo badan oo caalamka ka mid ah, waxa uuna sheegay inuu socdaalkiisa salka ku hayay sidii loo heli lahaa qarannimo soomaaliyeed oo taam ah, wuxuuna hoosta ka xariqay in laga bilaabo dhanka dhaqanka. waxaa asna hadalladiisii ka mid ahaa: waxaan u mahad celinayaa ikhyaartii waxgaradkii inagu kulmiyey caawa halkan. waxaan leeyahay jasaakum allahu khayra jasaa. run ahaantii cashadani ma aha tii ugu horreysay oo beesha cashadan caawa ay samaysay. dhul badan baan soo maray, wadamo badan baan soo maray, waa tii labaad. marka tii horena waa ka mahad celinayaa, tanna waa ka mahad celinayaa. aada iyo aada baad u mahadsantihiin. inaan baadin doono, inaan raadinno qarannimadeennii,